dadka ka soo jeeda beelaha banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay hadal dhowaan ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in maamul loo sameynayo gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka cabanaya arrintaasi. oo kusoo yeeray maamul maalin dhexaad oo dhahayaan Banaadir iyo Jool iyo Beledweyne waa isku raacay inay xusuusaan, taas waxna kama jiraan. Waxaa meesha soo yeeri reer Banaadir raalli kama aho, reer Banaadir waxay istaagan yihiin gobolkooda iyaga inay maamusta, cid kale maamusna ma rabo, cidna kuma biiraayo. Laakiin aniga ma la yaabarin nimanka idaacadaha inay ka hadlaan, ay dhahayaan Banaadir iyo Jowhar iyo waxaa la isku daray meesha Hiiraan. Waxaana aad iyo aad u xun ayagoo aan reer Banaadir laba tashan in go'aan, waxaan leeyahay saddexda xubnood ee dowladda ee ugu sareysa, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka, waxaa ku daadatay kitaabkii Allah ee qur-aanka inaad dalka iyo diinta iyo dadkaba aad xaqaad u noqonaysa. Laakiin haddaad ku dhaadatay inaad dadkiina keliya wax uqabanaysa, inaan loo cadaysaan arrimaha. Maanta waxaan isugu imaanay hadalka soo yeeray Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la isku darayaa. Lugureyga oo ku istaaga baabuura ku saara Hiiraan amuyeeamudeyna wax aqli galaaya ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha, mana ogelin ma ogelin. Federaalkana wuxuu qorayaa saddexda horta. Marka hore federaalka macnihiisu waa inay fahmaan dowladda kasoo bilaab ilaa ummadda Soomaali wax garteen muxuu yahay ruuxa federaalka. Waxaan aniga ogoleen gobollada intikoolku waxay ogoleen cid samayn karta male. Saddexda gobol waa isku darsanaya, miis ogol yihiin, hadaynan isogol yihiin, cid oo isogoleen cid isku dari karta male. Waxaa la isku dari karaa saddex gobol, saddex gobol oo heshiiskooda sawirka dhamaatay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV, Universa, magaalada Muqdisho.